markii tolka la tashaday yeelkaygi qaraabadeedi xigtadeeda waxay noqotay waxa lagu yiri masajid baad baayacday dabeedna waxa noqotay inuu masajid baayacday hawshiisu leeyahay suldaannimadu waa suldaannimadu waa suldaanka guud daawud waa suldaanka guud marnaba aniga carabkayga kama dhicin suldaan daawud inuu wax ka sheego kana sheegi maayo maanta laga bilaabana garbihiisan taaganay taasi waa taa dad badan baa igu taageeray horta qofku markuu yahay suldaan baan noqonayaa xildhibaan golaha baarlamaanka loo dooranaya uu ka howl badan yahay codun baan lagu siinayna taageeradaada ciidda ka badanaysa wax badan baan soo ogaaday dad badan baa waxay u haysteen in suldaanka garbihiisa cid aanay joogin horta maanta marka laga bilaabo suldaanka garbihiisaanu taagannahay cabdi ciisena xeer buu leeyahay ninku hadduu yidhaha suldaan baan noqonayaa nin cabdi ciise ah ganaax iyo geed quraanjo leh ayaa u yaalla taasina waxay noqotay dee wax laga joogsanayo midna waxaan u sheegayaa dadweynaha somalilan ee suldaanka guud uu yahay suldaan daawuud mid baan u sheegayaayo malaha holo umaydaan maqa in badan baa idaacadaha iyo midiya ka maqasheen hubka dhigis halkan maanta waxaan u taaganay cumaamad ka dhigis waxaanan ahay ninkii horreeyay oo cumaamadda laga dhigayey ee suldaan garabkiisa istaagayey caaqilkana koofiyaddana waan dhigayaa midna caaqilkaa leh midna suldaanka leh labadiiba waa kuwaas cumaamaddii iyo koofiyaddiiba waan dhigay suldaankaygana waan garab taaganahay arrintana khayr baan ku rajaynayaa suldaanka guudna waan u dhiibayaa halkan waxaanu ku taagannahay reerka reer cabdi ciise la yidhaha baanu ku taagannahay iyo behiyiisa suldaannimada iyadoo beryahan la dhaqdhaqaajiyey meherad laga dhigtay intay siyaasaddii dowladda soo dhaaftay annagiina soo gashay waxaan leeyahay horta suldaankii waa kan garabkayga taagan midig ninkii miidiyaha wareejinaysa ee kalena waa kana waa awoogii ana suldaanka adeerkii baanay saddexdaa nina isgarab taagan midna lama odhan karo waa suldaan midna wuu ka qaadanaya horena noogamay dhicin dibna nooga dhici mayso labadooduna waa ka midna midigta iga xigo midna bidixda iga xigo way wada joogaan saasaana intay noolyihin wada joogayaan adigu halkaagii aada u joogtay dadkan ayaad u joogaysaa u joog oo jiro joog maxamuudna waxaan leeyahay waxaa la saada haddaad u soo ogaatay bahasha cadaawadda ay leedahay cidla lagama qaato waxaan leeyahay suldaannimo ciyaara maaha ninkana ku xoqaysaana ninkan waa wowow maxamuud bixi waa u awow suldaan daawuud marka waxaan leeyahay dhammaantii intaasaan idin ogeysanin waanay dhammaatay miidiyuhuna sidaa isu sheega waxaan halkan aan uga mahad celinaynaa halkan aan ka salaamayaa intii arrinka maanta dadka walaalaha ah ee tolka ee wada dhashay doonayay inay isku dilaan horta intii ka shaqaysay ilaahay khayrka ha waafajiyo ilaahayna waxaan uga baraynaa cimri dherer iyo caafimaad maxamuudna waa awowgay ma aha nin lagu shaqaysan karo ma aha nin reerka baabiin kara waana maxamuudna maanta bishu ay tahay 3 may wuxuu ka mid yahay inuu goostambeedka reerka uu yahay garabkaygana uu taagan yahay garabkiisana aan taaganay ilaahayna waxaan uga barayaa in ubadyaar saaqadba ilaahay u barakeeyo.